كحنو بدا عستو واني فور تي في مسؤولين تهاية دبرك عياشا سومالي لانا يا كلان لقاتي قدقة شوكتا دي قولها قورتي دا سومالي لان وحانا هاية دبرك عياشا هو قامل ايي قدوميها هاية دبرك عياشا عبد الكريم محمد احمد حنف يقار قمدين تبضان اقاسم واحد يدا هاية دا سياكا كوبان طاي وحانا وغهرين هالقاسي فافاهين كبحيي اسلام الكان واربحين تا قون سابسان لنا عكولان كي يرمضا قولها قورتي دا كشيغي دلك واحا كنول برك عيال dhammaan gobolada dalka oo dhan ku nool aan lixda gobol ee waaweyn ee dalka oo dhan bay ku nool iyo degmooyinkaba si guud tirada guud hadaan sheego sanadkii 2018 tirada barakacyaashu waxay ahayd 400,000 qoys hadda oo aynu joogno 2019 dabayaaqadiis barakacyaasha hadda jira waxay marayaan 401,003 qoys oo shakhsiyaadna u dhiganta lix boqol iyo lix kun iyo sideed iyo toban qof oo dalka oo dhan ku nool haddaan gobol gobol u sheego gobolka maroodi jeex 17,214 qoys sanaag 18,316 qoys awdal 10,306 qoys saaxil 5,909 qoys gobolka togdheer 29,226 qoys sool 20,727 qoys tirada guudna waxay noqonaysaa boqol iyo hal kun iyo saddex qoys hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka 2019 aynu joogno ee gabagabada ah waxyaabihii dadka barakacyaasha loo qabtay haddaanu si guud u sheegno tirada wax loo fuliyey amba adeegyada loo fuliyey ee sanadka 2019 hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaashu oo kaashanaysa danaayaasha amba u adeegayaasha dadka barakacyaasha oo iyadu hogaaminayso dadka loo adeegay waxa weeyaan 24,000 boqol iyo 17,000 qoys baa loo adeegay oo adeeg loo fidiyey guud ahaan sanadkan tirada soo noqdayaasha ee somaliland yimi 2019 waxa weeyaan 1,815 qof 1,815 qof waxay naga soo gaadheen runtii 9 waddan oo runtii labada waddan ee ugu waaweyn ee soo noqdayaashu sanadkan ay naga soo gaadheen waxa weeyaan waa dalka yemen oo seen labada socono runtii ay dagaalo sokeeyo ka socdeen muddo iyo runtii liibiya waa in ka soo celinno dhalinyaradii reer Soomaaliland ee dalka ka tahriibtay barbare waxaan ku leenahay reception xarun reception oo dadka lagu qaabilo dadka Yementa ka yimaada qaxoontiga Yementa ka yimaada iyo dadka reer Soomaaliland ee qaxoontiga ku ahaa Yemen markii hore ee maxaa la doonayaa inay wadanka dib ugu soo noqdaan reception kaas waxa la aasaasay la sameeyay 14 February 2016 reception kaas intuu jiray tirada dadka aan ku qaabilnay reception kaas waxa weeyaan tiradooda guud waxa weeyaan waa 5,386 qoys oo ashkhaas hadan u tirino noqonaya 9,211 qof wax aan diiwaan gashanayn ee waddanka ajnabi fara badan baa jooga wax waa qaxoontii dhowr nooc ku kala yimaada waxaana waa dadka kale fara badan ee aynaan waddanka soo gala kuwa daan u shaqo kuma leeyin laamaha ku shaqada leh immigration-ka iyo laamaha kale dowladda ku shaqada leh baa lagala xiriiraya laakiin wixii qaxoontinimo ama maangeliyo doon ku yimi ee annaga noo diiwaan gashan ayay iyana ka warrami doontaa hodan waxay warbixin ka siin doontaa iyaduna waxoogaa bal dadka halkay mariso marka cabashooyinkoodii dacwadooda u yimaadaan ka maxamuud baan ku bilaabay maxamed cali xaashi telefishinka badda cas magaalada hargeysa kada diyaaradaha ee air jabuuti waxay ku diyaarisay qolka vip da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee jabuuti soo dhaweyn diiran iyo sigaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso waxa kale oo ku diyaara gaari kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda